Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa maam Soomaali ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay subax wanaagsan. Waxaan u malaynayaa ciidda halmaalin baa naga xigta walaalayaal. Maasha allah tabaaraka. Maxay xigtay? Waxaan idin sheegayaa maanta waxaan idin kala hadlayaa saddex qof ka carar kadheeroo meesha aad ku aragto, saddexna ku dur ku dhowo oo dugso, saddex qofna ka carar. Hadalkayga aan idin leeyahay maskaxdiinna tartiib inta furtiin markaad aragtiin dadka ama dadka aad garanayseen. Saddexdaan idin leeyahay ka carar iyo saddexdaan idin leeyahay ku dhowaada lixdaa qof, lixduba noloshiinna ama way ku jiraan ama qof aad taqaaniin ayuu noloshiisa ku jiraan. Adduun haddaad joogteen cimri, lixdaa qofba waad la kulmaysaa. Saddexdaan idin leeyahay ku dhowaada waad ku faa'iidaysiin. Saddexda aan idin leeyahay ka dheeraada adduun iyo aqara midna faa'iideen ma soo wadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay saddexda qof oon idin leeyahay ka dheeraada ayaan idin sheegayaa. Saddexda qof oon idin leeyahay ka dheeraada. Number one, qofka u horeeya oo ugu xun waa Benaale. Benaale qofka la yiraahdo Ilaahay agtiisana wuxuuma yaalan, nabiguna ummadiisa waa u diiday. Beento mar bay bannaan tahay haddaad naftaada aad ku furanaysid. Handaran barsanti barafagti beenka manhino marmar ayaad wax ku kala dabaraysaa inaad wax kul maslaxad ku gasho. Laakiin consistently Benaale faham badan, Benaale faham badan waa jiray. Beenta asalkeeda ma taqaanin. Beenta asalkeedu halka ay kasoo jeedaa waa cabsi. Qofka beenta sheega waxa uu ka baqaa runta waa fuli. And the other things oo qofku beenta u sheego waa qaa'inimo. Been waa qof aan asaguna isku kalsoonayn, naftiisana ku kalsoonay, Ilaahina ku kalsoonay. Maxay ahaytoy aan xishoonayn. Qof weyn oo Ilaahay abuurtay oo qaangaar ah waagi baryaba inuu been sheego ma wanaagsan. Xaggeese beenu waa unrealistic, beenu meel kuma geenayso. Benaale waa qof adaan ku tashan karin. Ilmihiina ilmo been sheegaya haddaad ku aragtaan waan idin baryayaa erliba ka jar oo serious u qaata. Oo inta u yeerto maxaad ku tiraahday guriga kaliya ma ahe, adduunka oo dhan bay nolosha ku dhibaysaa qofku haddoo been barto. Inta u yeerto maxaad ku tiraahday hooyo, been inaa sheegtid maaha, aniga wax alla waxaad rabto ha xumaadaan ha samaadaan hooyo waa sameeyey dhigi sheeg, ha iga baqin hooyo, waxaa iga baqaysaa, mana ku dilayo waxna kuma yeelayo hooyo. Laakiin hooyo runta ka hada, beenta cadaabbaa lagu galaay. Benaale isku hallayn male, wuxuu kuu sheegaa waa been, wuxuu kaa sheegaa waa been. Been waa calaamatul munaafiqiin. Been sharaf ma ah. Benaale nabiga waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda wuxuu waa xadi katuug ummadaydu ka mid yahay, waayo gaajaa lagu sallidoo gaajo u geyn karta. Saani ummadaydu ka mid yahay, waayo shahwaa ilaahay geliyay oo kubaahibaa u baahidaasa u geyn karta. Benaale ummadayda mahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Benaale waa munaafiq, waxaana jira dad beenta umaleeya
كوبا نورد بابانت وبانت قوت بان بان وحان إله أكتي سنة شرف كلهن أن مجا نفتي سنة شرف كلهن حدي أضغف بان على الله صاحب تانا ومتى كلنا وحي كل هذا إن وبين اللي أيدونا بان على أي صاحب كل هذا بان على وقف عن الآمن كرن قف كهدادا بآمن كرن وادي سبنت بنت مر والبواني الحم قف كان تصنع إلى هيدن بين على قف كهدوية وانت تكوارس أن بين إن أنا بدلين أركت كتشوك بانتا والله بشي قفنا عبسي باو كيسا قفنا بين على نمو ودشي ومتشوك كرونا بشي ساكو سميسن وابسيد او كنو ليوكو سرفايف كرايو ينو عديقا بين قوشيه ينو بين وحكاق قادو ينو بين قسعود هذا الكامركة عن إذن لا يهي وحفرا بدن أيان كارك بين على سوال بحداد ووضو وتسول بسكو دايدو وفقان قارو قارن ما بيانكو شيئا هاي وحبك ما بدلي كارت وايو بيان تاس ايو اسامي سي هاي منا نولان كارب بيان لانت خونتو شيئا لهاي ونبكا وچيه لها إرادر انو بيانكو شيئا ووحو ربا صدو ربا كايل مركا قفك بيانا لها النبي عليه الصلاة والسلام امدي سوا ودي دي إذن كنا وقت بدن حي ساقا امنينا حدوكو قابو حدوكو لقشي حداد صاحبتين قف كبيان على أحدو المهاجر يهين كواني بانتو قال ده واحد هذا ترست وورد حدا من قف كتر لا ترست كرين كرين وحويان وبعد وين وين حدي أدو أد بانتو أد أبسطه أد بنشك تما سكتشوش بانتو والو قب برانا هيا قف والبا ما أنت بركات بنشك تنا بركو بأمني معرفة هذا الحماية سا إلهي أكتي سنة وناكم لي بركة عاد بيان على طاي اللهم إني أعوذ بك وكاذب كاذب من إلهي أكتي سويتكم أنا نمبر ون كاك بيان على إسك إلى نمبر تو قفك عن ربو إنا إسك إلى لسد وبلاي الشك بلاي الشك بركباد مي دلوكباد مي بلايا بلايا كاس ساس على نغوني والرقمني سان بابا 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 ساسا ليري ساسا اللهم إني أعوذ بك بلا شك وحو إنديه سو أركان حمانتا وحو قلبي سو كتلا ورور إيا دبعان دمينينو دمانين واقف حداد أركتو بلا يشيغ هاي واقف رحمة دا الله كاقت وآن أدونك قروح ذا بدن إلى هيسمي يا أقرا واحد كنا الله شري وقف عن كنا ذا نيجي سكترنا عذاب ونيجي سكترته وقف قير وسن قلبي سكترنا شر يا بلاي كترته وحنا كمان بدل كرت وايو شيطان من اللي جسنا يا حمان أردن شيطان بيكت ماته هو قال هذا قلبي جس إنه شيطان كان ترى لي مسك حدث قف قلوبتي س شيطان كان ترى لي أنا أدوه مد بركت هذا دركت بلاي الشيك وفلين ما أيضون يا ورور يا قف عن محيه توي إلهي قلقي كسك كو عن كو كالصوني محاد كو ورور يد بلاي الشيك أدون حبارك أغوين اللي اسكوها بارانا وعدمو دعا دعا بدل اللي اسكو دعايا وعنولو وحولي حيا مقرن ريسين ما أدون عاوي براد اللي قود دعايا وحلو قود دعايا وعنولو عاوي براد دمتان وغابار هيا waxaa lagu habaar hayaan aan dumo waxa ka soo haray in maxaad u warware barka hal arin baad ka soo ta ilaahay inuu asagu keenay asagu ku qaadanay mar walba baan joogtaa joogtay inaad malakumadu joogto dhimanays oo lagu qaaday marka waqti warwar iyo balaay sheeg inaad dhageysato haa isaga dhuminin mida kal balaay sheeg hadda dhageysato maanta marku ku sheego bar ku sheego bar dambe ku sheego you know what's gonna happen alaata tan badna adoo balaayada sheegaysaa arkay aamatay oo hebel baayir dala hebel baayir bismillaahi rrahmaan rrahiim allahumma inni a'uudhu bika intuna kugu daaranin wax walba wanaag iyo xumaanta waa la isku daarta bala sheeg intuna balaayada kugu daaran a'uudhu billaahi min ash-shaytaani rrajiim marku dabxo inuu ku bilaabo bilaa waxa ku tiraada بيسي بانا وكوسو نقا ولا الله ونال بانو سعوداي مع السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا قف
waxa soo dhan waa dhegaysan jira waa iska xir bikaas qof walba inaad qiimaysaad rabtaa markaad yartahay markaad weynaata laakiin waxaad noqonaysaa iisi qof waayo araga oo wax walba inuu decisionka gaara ay u fudud yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada soomaaliyeed iyo dadka iga yaryar iyoo soomaaliyeedo balaaya sheeg ka carar heblo saasaa la yiri saasaa kugu dhacaysa halkaanaa dhacaysa babababbab allaahuma inii acuudu bika. Carabka bini aadmigu waa shay cajiib ah. Waxa qofku uu mar walba dhaho oo ku celceliya samada waa furantahay ilaahay malaa'igu dirsaday. Malaa'igahaasi waxa ay qoraan oo ay samada ilaahay u qaadaanay u geeyaan waxa aynu dhahayno 24 saaco kastaba intaasoo jar ayaa malaa'iga naftaada jeegaranaya, labana waaba redio labada garab bay kaa saaran yihiin. Waqti samada furantahay ayaa jirta oo qof walba wuxuu dhahayo aamiin loo leeyahay. Haddaba adoo qeyr sheegaysa saacaddaasi ha kugu soo hagaagto, laakiin adoo qof balaayo sheegahaya dhegahaaga dhegaysanaya sidoo qalbigina balaayo iyo cabsis iyo tashwiish kugu furay iska xira. Waan igeedan lahaa guryihiina hiidka meesha kulaylka iyo kasoo galahaya booqu ka xira guryeena balaa sheeg. Allaahuma inii acuudu bika, ilaahay agtiisana weji kuma lahan. Aaqaran adduunkana dhawaa asagaa cariiri ku nool inuu adigana cariiri iyo warwar iyo walbahaar ku geliyo raba. Maalintu kaa hadlaynaya enjoy maxay ahaytay maalintaas ilaahay qurxiyay oo maanta cimrigaaga kugu daray. Balaa sheeg iyo been caala midna ha ku dhumine. Haw allah u garayn inaanay kuwa saqeyn dhegahaadaa iska leh adaana kaantarolo dhegahaada ha ku dhegaysanin balaa sheeg. Allaahuma inii acuudu bika, maalin walba intuu bala ku sheega subaxa dambe adoo kasii daran oo balaayo la sheegaysa haddana ayaan lagu arka waxaa la yidhi dariskaaga marna ku diin marna ku dayo marna ka dar iska ilaali. Qofka labaad, qofka saddexaad oo raba inaad iska ilaalisiin ayaan rabaa inaad ka sheekeeyo. Qofkaa waxaa la yidhaahdaa baqayl cadaabeed. Baqaylnimadu waa laba nooc. Baqayl qof waa wax wixiisa dhaqaalaysta laakiin necessary marka ay tahay soo istaaga, sakadana bixiya, sadaqadana bixiya, maxay ahaytoy laakiin wixiisu xisaabsan yihiin. Baqaylna waa mid sakada lagu leeyahay xataa aan bixinin oo waxa uu qaato mooye aan waxba soo celinin, waa tekar. Haddaba inaad gudigiin intaynay dhegaysanaysaa wax ka aragteen ayaa jira qof waxaa jiro waxaaga inuu qaato rabo wax alla wixii qurux ku qurux badan ama ehelkaaga ha noqdo ama farandiskaaga ha noqdo wax alla wixii qurux badan inuu kaa qaato jecel uu kugu arko. Qof waxaa jira mar walba inuu wax kaa qaado adiga rabo. Qof waxaa jira gurigaaga markuu ku yimaado intuu firfireeyo inuu wax kasii qaado rabo. Qof waxaa jira laba dirac oo nadiifa markaad soo gadato inuu mid qaato rabo, laba dirac markaad soo gadato mid inuu kaa qaato rabo. Qof waxaa jiro wixiisu aysan u muuqan laakiin waxaa dadka kale u muuqda. Si fiican soo ima maqlaysa. Qof waxaa jiro asagoo lacag haysta, haddaad meel isku raacdaan raba inuu kugu kor adeegto uu rabin lacagtaada inuu lacagtiisa isticmaaletaada inuu isticmaalo rabo. Waxaa jiro qof xabaalo qori ku turmooyo qori ku qaad male ah. Qof waxaa jira si walba haddii adiga maanta dhib kugu yimaado aadan u baxsanayn laakiin asagu maalin walba inuu ku baxsadoo kaa qaada rabo. Xiriirkaas laba dhinac maahan, waa hal dhinac. Qofka asagaa danaysanayo waa baqayl. Qofkaasina wuxuu isku haystaa inuu dadka ka aqli badan yahay, inuu dadka isticmaali karo. Baqayl marka uu wax kaa rabana wuu ku soo qosla, wuu ku sabaya, sada wanaagsan buu kula hadlaya, wuu ku qoslayaa. Marka waxaad kaa qaatana kuma yaqaano. Baqayl waa qaati wuxuu mas-uuliyo. Xiriir kastana waa give and take. Xiriirka waa inaad waxna bixiso waxna qaadato.
لكن قفكو تكر هادو نقض إنو كا قادة موية أنو وحب السوء لينين وابقايل أم لينيه إنو كا أقل بدايه اسماجه سفي عن ما يمغلسي إن وانا صوارك صحيح ما أنا صحيح بضم عليه حيا مر أيا نلش أم استاك أنا قفل بمر أم بستاك نقول يا يا أحنا نقول أتكاني سا أما نلش هذا وحدا فينا نقول لسه قد بونانية رك يدمر فر بضم صحيح بان الله فرنا سبحان الله ما شاء الله تبارك ما أنت أنا أفكر أنا وحدنا أن الله يعاوين أي قفل من يسوع استاك قولي كرب قبته dad ehliya deeda aan subhan allah friends dad aan ahayn oo ehliya deeda soomaaliyad afaraha badan wallah friends dad ajnabiyana wallah friends qof waliba marka uu maqlo inay wax ugu dhaceen anoon afkayga ka hadlin ayuu isu istaaga waxaan kugu caawin karnaa saaxiibka dhabta ah ama friendska dhabta ah waa sida markaas ayay xoog iyo xoolo iyo deyn iyo deeq intaba ila soo kor istaaga markaasa saal kor la iigu soo qaada markaasaan ilaahay maxamdanaq ah saaxiibka dhabta ah waa kaas laakiin buqayl mar allaalay markii dhibka kugu dhaco ayaad meelu ka baxay weynaysaa soo alifaya been iyo balaayo iyo waxaan waxba ka jirin qofkana mar haddii maalintaad u baahato inuu wax kaa qaado un aqligiisu yahay maalintaad u baahato una kaa dhunto waa baqayl wuxuu kugula socdaana waa waxaaga inuu qaato waxaa la yidhahda arrinkaas faranisod maxaytbenefit qof saaxiib xoolahaaga kugula inuu qaato maalinta wuxuu kaa qaada waayana kaa tagahayo dadka arrinka aan ka hadlayo in badan waxaa a dadka afrika lagu biilo maantaya bari waxbay lacag baad u dareysaa u dareysaa ama shaqadii baad weyneysaa ama dhib baa kugu dhacaya qof bini aadmiyaatay ama shaqadii baa kaa dhammaaneysa ama maantaad u weyneysaa weliga inaad maalin wax tarto ma umaylinaysid oo ku aflagaadeynaya waana ku caaya waana ku habaaraya waxaan marka idiin sheegaya walaalayaal dad badan oo afrika wax loo dira dadku ma wada xumo ayaa saas waan tankiyu garanayni qofka marka uu ku wanaajiyood aadna wanaajinaysid waxaad leedahay tankiyu waa mahadsanta waxaad u sheegaysaa inaadan hilmaamin wanaagu isagu sameey laakiin takar qofku markuu keen uu noqdo aan waxba kasoo noqonaynin waa buqayl yaa buqayl cadabullaah walow kaal caalin buqaylku waa qof adduunka waxa isku wadaayo waa naxariista haddii naxariis qofka aad ka weydana waxa weeyaan as ilaahayna uma naxariisanayo asaguna cidna uma naxariisanayo adduun naxariista weeyaan waxa bini aadmiga isku wada soomaalidu waxay tiraahdaa bini aadmigu dibna la xariiriyu leeyahay dib la xariiriya malah soomaalidu waxay dhahdaa gacmo isdhaafo ayay galada ka dhalataa maxay ahaytoy wiilwaal wuxuu yiri cadka rag ee heshiisiiya waa hunguri hunguri waa wax istar dadku marka friends yahay la yahay ama family la yahay waa midigta iyo bidixda waa in labadoo qof wax isdhaafaan oo marna gacantan loo baxsado mar dhatan loo baxsado oo marba tii leecda lasoo garab qabto lasoo caawiyo maaragta gacanta midigta hadduu maanta wax kaa gaaraan bidixdi waa inay tiriso hadday tana jabtay maanta o dhan hawshina qabato tanna ilaaliso laakiin markay midigta jogto hadday bidixdu tiraada macal salaam markay midigtu kabato uma baana bidixda marka xariir walba aana saas saddexdaa qof baqayl beenaale iyo balasheeg iyo buqayl saddexdaa ka caran saddexda kale oo aan rabo inaad ku dhowaatiin ayaan idinka sheekeynayaa oo aan rabo saddexdaa qof inaad soo dhoweysatiin oo aad hoosta soo gashatiin saddexdaa qof waxaa la yiraahdaa saddexdaa qof waxaa la yiraahdaa
صدح لا قف وحلا يراده إن تسود وستين داعد يددال البدن يدقس إن قف كذا عدا كت بعد سوق إيمانس قف كذا عدا إلهي باتش عليك أنا ولقى اسم النعيس قف كذا عدا هو صاحب كومنكس قف كذا عدا هو حدد قلدان تاينا كوما قارن هاي رنتو إندها كاسار هاي oo tala ku anfacdoon been ahayn iyo ku siinahaya ilaan been kuuma sheegahaye waxaa laga yaabaa taladiisa inaada jeclaysanin laakiin ay arrinta kugu fiican uu kugula taliyo ma garad waa adoo been iska soo dhaa niyadaada hawo wax kusoo tustayn oo ku dhaho aa waxaa ka joog waa qaldan yahay sidaa kuma saxnida waad qaldan tahay joog inuu ku dhaho waa qofka daacadda ah weligaa ma nacaysid qofku hadduu daacad yahay ma nacaysid weliga qofka daacadda qofka walaalkiisa wuu naxariistaa dhibku ka dhowraa maxay ahaytay naftiisana daacad buu yahay bini aadmiga ula nool yahayna daacad buu yahay daacadu ma hawgoodo daacadda ilaahayna waa jecel yahay bini aadmiguna waa jecel yahay qofka qowl baad isugu imaanaysaan qowl baanad ku kala tegaysaa laakiin maxay ahaytay qofkaas waa opposite of beenaale qofka daacadda ah waa qof qowlkaad uga tagtana aada ugu imaanaysid arintaad isku ogaataan samaynahaya waa thirst word qofka daacadda ah ummadda dad badan oo 100% daacada lagama helay hadduu ilaahay kula kulmiyo yuusan kaa fakan waa daacad qofka kale dadaal badan qof dadaal badan waa saaxiib wanaagsan qof dadaal badan oo dadaalhaya oo salaada ku dadaalhaya oo waxbarashada ku dadaalhaya oo shaqada ku dadaalhaya qof dadaalhaya markaad la saaxiibto adna waad undaba ordaysaa saaxiib dadaalaya markaad leedahay wanaag baad ka baranaysaa adiguna waxaad arkay adoo salaadii ku dadaalay oo soonka ku dadaalay oo waxbarashadii ku dadaalay qof dadaalhayo oona gadaal fiirinaynana horay u socdo markaad aragto waa ku dayasho wanaagsan adduuniya aqraba waxbaanad ka faa'iideysaa qofka dadaa qofba qofku ka dadaal badan yahay la saaxiib maasha allah tabaaraka ku dayso saaxiibka dadaalhayo horey u socda haddaad la saaxiibto adna horaad ula soconaysaa marka saaxiibka dadaalka badan ee wanaagsan iyo qofka dadaalka badan ama saaxiibka ha noqdo ama ehelka ha noqdo ama odaygaaga ha noqde ama islaantaada ha noqde dhulka ha dhigina daba socon deeqsi qofka deeqsiga ah maxay ahaytoy waa qof deeqsiga qofka wax daadaadaya anigu uma aqaano deeqsigu qofka qadadiisa maanta qof kala siiya anigu deeqsi uma aqaano kaasu waa wax matash waa matabcada matashiishi deeqsi waxaan u aqaanaa qofka aad shilinka qofku naftaada uga qiimo badan tahay oo kuu huraya maalintii aada u baahato maxay ahaytay daaqsinimadu iyo wax istarku waxay ka mid tahay faamilinimada walaalnimada ayay ka mid tahay for example ninka gabadhiisa markuu ilaahay xoogaa wuxuu soo kordhiyaba guriga ka bedela xoogaa markuu ilaahay usoo kordhiyaba suuqa markuu soo marayo dhar wanaagsan intuu arko usoo qabta dahab yaro wanaagsan usoo qabta habeenkii intuu sawca yiraahda cashaha karin horey suuqa wax uga soo qabta maxay ahaytoy gabadha isagoon maxay ahaytoy hooyadii iyadoon ogeyn waalidkeeda wax siiya qofkaasi ma ahan matabcada matashiish laakiin waa qof deeqsi ah qofka maanta maxay ahaytoy arka adigoo wax kaa siiyin oo ku yarada warbal waryahe warbal waxaan sii qaado oo waxayta iska soo celiyo ama maxay ahayto warbal hoo maanta markuu soo faa'iido wax badanna u hara wax yarna kaga farxiyo bini aadmiga maxay ahaytoy qofkaasi waa qof naxariis leh
oo wanaagsan, wax la cunis iyo la wax sheergarays leh, deeqsigu waa saaxiib wanaagsan. Qofka deeqsiga la yiraahdo ma ahan qofka deeqsiga waxa la yiraahdo qof wax dhaqday ayaa wax bixiya. Qof aan waxba dhaqano dee wuxuu bixiyaba ma haysto. Deeqsi anigu ma aqaano qof asagu shaatigiisa bixiya, qof kaleeta gashadhaha kaasu deeqsi ma ahane waa doqo. Laakiin deeqsi waxaan u aqaanaa qofka intuu shaqaysto waxna reebta maxay ahaytay waxna kaga farxiya oo la sheergareeya dadkiisa maxay ahayto ama halku u maleeyo inay sadaqada ku haboon tahay. Sadaqadu waa wax nolosha ka mid a, waa waxaana communitygu ku dhisan yahay. Maxay ahaytay qofkaa deeqsiga ah waa qof aad ku kalsoon tahay oo maanta toole aada og tahay haddii hawsha kugu adkaato inaad u baxsanaysid. Qof walbana qofu u baxsado wuu u baahan yahay. Ummadda waa laysku wada tirsan yahay, sida midigta iyo bidixda ayaa laysku wada tirsan yahay. Maxay ahaytay markaa qof you can count on haddaa heshid oo friends wanaagsan weliga hasiide ilaahay ajar iyo farabadan iyo qeyr farabadan haseeyo. Aniga berigan caruurtayda keensanayay waa anigii idii sheegay gabdhuhu labaatalaatankay ku aruuriyeen daasadooda jikaday soo wada qufeen, sidabaan intaasoo lacaga isugu keenay aan caruurta tigidka uga shalnay ku yimaade kurbadii ayagaga faydantay friends anu sidaasaanu aqaana ana intaan ayuuta galay ayaanu celiyey. Maxay tahay lacagtan qaatay oo idin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caruurteedana wada giftay u keena. Marka waxaa jiraan deeqsigu ma ahan qofka wixii sadaadaadiya, laakiin dadku xiriir markuu ka dhexeeyo bulsho kastoo wada nool ama ha isdhasho ama ha isla dhalato ama saaxiib ha noqotee waxaa ka dhexeeya wax wada cun iyo wax wada qabsi iyo iskaalmays. Markaa waa nasiibkay ka mid tahay saddex afar qof gruub oo isku xiran maxay ahaytay ama family ha noqdaan ama friends ha noqdaane waa arrintii timaadaba wada xallisto oo wada deeqs dad wada deeqs iyo qofba qofka kale wax u hurayo waa wax aada u wanaagsan. Qof walbana qofka waa u baahan yahay, waayo nolosha waa unpredictable, waxa imanaya warka ma hayno. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaad ogtahay arrin kasto inay imaan karto saaxiib wanaagsan oo sidaas isku xirana dad aad leedihiin macrifo wanaagsan waa maasha allah tabaaraka. Marka saddexdaa qof, qofka daacadda ah, daacadnimadu waa nolosha ka kun oo waabade wax ilaahayna waa jecelih, waana calaamadaha ugu wanaagsan oo qofka lagu jeclaado. Qofka dadaalka badan ee adduuniya qaraba u dadaale u orta, adna haood ku dhaso oo daba orto, lana saaxiibo hasiideynin, horumar buu ku horseedayaa. Qofka maxay ahaytay deeqsiga ah oo wax ku horaya marka aada u baahatana waa qof wanaagsan ee qofkaana ku dhowo si aad adna kugu baxsado adna aada ugu baxsatid. Saddex qof ka dheero meel aad joogtaba, baqayl beenaale iyo balasheeg iyo baqayl, saddexdaas adduuniya qara midna wuji kuma lahaane aada uga fogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof markuu idin yimaado ama aada haddaba alla maxaa niyadiina kusoo dhacaysa qof noocaasas hadda isleeda qofkaasaad garanaysi, lixdaa qof saddexna soo dhaweysta, saddexna kaar. Haddaad saddexdaa soo dhaweysato noloshaada farxad bay kusoo saayidinaya. Saddexdaan ida ka dheeraada haddaad ka dheeraatiina noloshiina dhib iyo hawl ayay kala dheeraanaya. Intaad maalin walba isheefi lahayd intaad bini aamda ka xishooto marka horeba banaanka ka joog. Intaad maanta o dhan u xanaaqsanaan lahayd markaad aragto ka joog. Balashoog waxaad ii taleefanka bismillaahi raxmaan raxiim, muxuu ii soo wacaya markuu taleefanka kusoo celceliyo, muxuu haddana soo wadaa bal u soo wadaa. Maxay ahaytay ninka la yiraahda beenaalana waa kii beenbuu sheegahayaa aad leedahay. Intaad ku dambaabi lahayd macal salaama ku dhi, bala sheegna intaad maalin walba muxuu soo wadaa dhihi lahayd macal salaama ku dhi adigu balaayadiisa. Marka dambe hadduu maalin walba bala lagu sheego addicted baad ku noqonaysaa balaayada in lagu sheego ayaabaad u xiisaysaaba. Sida ma aragta dadka niyuusyada balaayada sheega oo dhan iyo qabiilkii qurunka caawiya barefiirsada iyo dadka balaayada sheega ka joog. Waxaad barato naftaada bartaba waxaad ku noqonaysaa balwad bay ku noqonaysaa ha baran balaaya inaad dhegaysato. Arrinta kaleetoo rabo inaan kaala hadlo waa ninka la yiraahda baqayl. Baqayl wuxuu kaa qaada mooye wuxuu kugu soo kordhinayay dhaafkuud
waxbana ahayga qaada codoyna karto qof aad iska rumaysataanood gacmay isdhaafay noqotaan qof inana wax kaa qaada heshiis kugu dhaafka kugu macaaneynaya maxaa qorta kaasu mara dhaaf baxaasidiyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid waa inoo soo dhowdahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maasha allah tabaaraka asalaamu calaykum.